soo dhawaada sheekadii mulkilaha qaranka. Waxaa sheekadan qoray wariya Maahir Jaamac Aadam, waxaana codaynaya anigu ah Ciise Maxamuud Ciise. Sheekadan farqadaheedii hore iyo qaybaheedii hore waxaad ka daawan kardhaa oo aad ka heli kardhaa jannalka ugaalka Audiosom, sidoo kale waxaad booqan kardhaa barta Facebook-ga ee Maahir Jaamac Aadam. Qaybtan qaybtii ka horreysay waxa aynu ka soo warannay in ay noqotay inaan dib u yara dhigo muuqaalkii aan ka hayay saaxiibkay wadani. Waxaynu soo sheegnay inaysan iga baajin inaan qolka muuqaal ka dhigo, baqdin aan ka baqayo inaan ceeb kala kulmo dadka ku jira gruubkan. Sababta aanay baqdintaasi ii gelinna waxa ay tahay goobtani waa madal lagu falanqeeyo faallooyin qaybtiin aad leedihiin oo aad barihiina bulshada ku baahisaan. Inta sawir laga soo qaado ayaa halkan lagu lafaguraa, deenna laga soo saaraa warecelinno ay ka mid tahay u sheega hebel ama heblaayo sida ay u fikirayso ama uu u fikirayo ma ahan sax. Waxaan anigu aamusana ka ahaado qolka lagu wada jiro. Waanigii idiin soo sheegay inay dhacday maalin in aan isyara furfuro oo aan yara kaftamo, deedna uu markiiba siyaasigii mucaaradka ahaa uu qolka ka baxay. Kadib markii uu ka dhacay siyaasigu qolka, waa iyadii su'aal isweydiintu isqabsatay haba ugu badnaatee waryaa dhibay odayga, waryaa tegay, iyo muxuu dhibsaday. Kadib waa iyadii uu soo jawaabay mid ka mid ah dadka gruubka ku jira oo sheegay inay odayga siyaasiga ah ay wada hadleen xalayto, isla markaasna uu u sheegay inay ku jiraan qolka dad wariyaal ah ama qaybtood aananba fahamsanayn ajendaha iyo ujeedooyinka loo sameeyey qolka. Deedna waa anigii gaarka ula soo baxay saaxiibkii ka soo warceliyey fariintaydii kaftanka ahayd ee aan ku idhi war meesha aan imi makaamkii cuqdiga, isagoon wax kale i weydiin waa anigii idiin soo wariyey inuu yidhi waxaad soo dirtaa sawirkaaga oo tee sare ah, magacaaga oo saddexan, iyo mihinadaada. Waa anigii codsigiisa ka qayliyey oo inta ka yaabay isweydiiyey war meeshan la wada leeyahay haddana la kala leeyahay maxay ahayd ee la iska baadi goobayo kalsooni aan laysku qaadeen. Gelinkii dambe ee maalinkaas waa isagii uu ila soo hadlay saaxiibkay wadani oo ka cadhaysan inaan la hadlo qofkii aan la hadlay. Waa isagii ii sheegay inuu ninka aan la hadlay uu ahaa madaxa amniga qolka wadani. Waxa uu habeenkaas ii sheegay arrimo muhiima oo ay ka mid ahayd in siyaasiga qolka lagu soo daray uu ahaa nin lasoo qalday, kadibna isaga baxsaday meesha. Waxa kale uu ii sheegay in laga doonayay siyaasiga inuu soo dhigo qolka qoraallo kadibna loo gudbiyo shakhsiyaad kale oo qolkan ka warsugaya. Arrinta muhiimka ah ee aan ka ogaaday hadalkiisa ayaa ahayd in qolka ay madax ay ka yihiin 13-14 ruux oo mushahari ah. Kaliya qolka waxaa lagu qabtaana uu yahay in looga arrinsado sida loo jahwareerin lahaa fahamka dadweynaha Soomaaliyeed, iyo in looga arrinsado siyaasiyiinta ka hadla wax dhow ah sidii loogu yeeli lahaa ceeb qarisa dooda hadalkoodu uu sameyn lahaa. Haddana isla goobtaas ma aan halka lagu go'aaminayo talada, waxaa jira qol kale oo laga sii maamulo isla ajendayaasha qolkan. Waa innagii soo sheegnay in markii aan muddo qolka sii dhex fadhiyey anigoo aamusana sidaydii u ah weli maalin la soo dhigay sawir uu leeyahay mid ka mid ah culimada ku lugta leh siyaasadda waddanka, weliba aanay isku wanaagsanayn dhinaca dowladda federaalka ah ee haatan jirta. Waa iyadii laga dooday ee aan anigu ka daayaydhi, deedna waa iyadii codka loo qaaday ee aan anigu ka aamusay sidii wasiir Juxa. Waana iyadii la go'aamiyey in la baahiyo sawirkaas, weliba 40 qof ay hal mar ay soo dhigaan barahooda bulshada. Halkaas ayay inoogu joogtay qaybtan qaybtii ka horreysay ee sheekada mulkiilaha qaranka. Haddaba ku soo dhawaada qaybta shanaad. Sawirka wadaadku wuxuu noqday mid aan sax ahayn ama lagu sameeyey farsamooyin la isu geegeeyey. Waxaana xoogaysatay fikirka ah in sawirku yahay been abuur loo ekeysiiyey wadaadka. Arrintaas wax saameyn ah oo weyn kuma yeelan kooxda, waayo tani waa hawl ka mid ah shaqooyinka ay joogtada u fuliyaan. Laakiin aniga ayay igu dhiirigelisay inaan caawa dagaalamo oo madasha dhex keeno muuqaalkii aan muddada la baqanayay in halkan uu yimaado. Allah
محو إسنا جويك بدلايا مركا أي بديكو وحدي حلي ياسكو جرتي جروبك أي وضا داودين موقالك لكن صاحبك وجني مقنيهي أي دور أيجا كمذا وحاي أركين من لقد يدعى أيجا مركاس أي لبو إلى صدح كلنا صوريين مداشا موقالو إسلا حلي ياس يسلا قضبكا صومالي وين دين مدعى إيا أبو ريدا نع قبائل كريرها صومالية دحضو دا سو دلقات كي إلى مكولنسين مالما عجيبة لكن ولي وحان موقالداس أهين ليس مدافسان أو روح والبوح سوقري لها أما أوران لها أيو ملاها كفكر المقيني هاي إن يركدب وحا سوق لي مستر وجاني ملاها وحا وغوه الرئي إياين ديه سوقبتان باها موقال كيسي تاريخي آها إياين ديح جيي قلها وحو توس إيغا سوق لي وعيتان لبادينا أون أه وحونا هادل إيغا بلابي ماي مغليسا ماهر oo ila saddex jeer ku celceliyay waxaan iri si wanaagsan saaxiib wuxuu igu yiri niyow waxaan ku qabay qof mas'uul ah oo ka fiirsada waxyaabaha qaar laakiin ma ihid aniga waxaan iri waa sax hadalkaaga oo waxaan soo dhigay waa wax aan ku dhawaad bil uu ka fiirsanayay kadib waxa uu si cad daran ku dheehantahay ii yiri waxaan ka shalaynayaa barashadaada iyo inaan ku dhex keenay dad qaali ah dhexdooda waxaan ku jawaabay qosol iyo inaan hadal ugu soo koobay saaxiib ma isbaranna hadda wuxuu i su'aalay waxa aan kelmaddaas ula jeedo waxaan u sharaxay ujeedada aan ka leeyahay oo uu qudhiisu fahamsana sida in isaga iyo cidda uu dhex geeyayba ay yihiin dad qabanaya wax aanay shaqo ku lahayn waxaan u sheegay wixii xog ah ee aan anigu shakhsiyan sawirtay ama helay inta aan qolka ka midka ahaa sida inay yihiin shaqaale mushahari ah oo aan dowlad iyo dad Soomaaliyeed midna shaqo ku lahayn oo ay yihiin qoomiyad naga dul adeeganaysa kana farcantay guuxii iyo is-urursigii uu waday muddo ninka la yiraahdo Jawaar ee Oromada yaacayri sidoo kale awoodda siyaasadeed ee Itoobiya ay maanta haystaan ay u sahashay inay u fikiraan sida inay Soomaalidu tahay qoomiyad indhala oo ay tahay in loo arimiyo hadalkaygu aad buu u badnaa isna aad buu u dhuuxayay warkeegii markii aan dhameystayna hadalka qadka ayuu igu jaray isla daqiiqadiina kooxda waa la iga saaray laakiin anigu isaga ayaan u qoray si gaar ah waan ku soo helayaa cid kasto oo aad jahayba waan ku barayaa shacabkayga inaad ku dhexnooshahay adiga iyo kumanaan la mid ah hadalkaas wuxuu ku beeray baqdin uusan doonayn inaan aniga ka garto wuxuu igu soo jawaabay talaabada aad qaado wixii ka dhasha adiga ka mas'uul ah wuxuu gadaal ka raaciyay kelmad xabashi ah oo aflagaado ah taas oo micnaheedu uu ahaa qaan yahow halkaas marka ay xaaladu gaartay ayaan fariin kale u qoray ninkii ka midka ahaa mas'uuliyiinta qolka ee aan maalinkii dhaweyd sida gaarka ula kaftamayay waxaan u duubay cod gaar ah oo aan leeyahay ilaa intee ayaad u diyaar garowdeen inaad ku ciyaartaan aqliyadda Soomaaliyeed ma waxa idin la tahay inaad qarsoon tihiin waan garanaynaa kuwa soo feeya midiyaha ay reerahayagu isla dhacaan waliba xumaha ay aflagaadada aad madaxdeena iyo aqoonyahankeena ku haysaan waan isaga daba imanaynaa intaas hadalkaygu wuu ka badnaa laakiin tusaale nagu filan weeye micnaha guud saacado kadib ayuu helay fariintaydii wuxuuna igu soo jawaabay Muqdisho waan wada joognaa habeen iga cadha badan ima soo marin nolosheeda waxaan gudaha uga gubtay si aanan haatan sawiri karin laakiin waa beenti kuma sugna Muqdisho wuu soo joogay magaalo Soomaaliyeed oo xogtaas waxaan goor dambe anigu u helay si aanan haatan idin la wadaageyn anigoo hadalkii ninka ka cadhaysan ayaa waxaan arkay fariinta la qaybta wada hadalada ee Facebook-geega chatinka waa fariin muhiim ah waxayna iiga timid siyaasigii lagu soo qaldi jiray qolka oo dabcan inta uu soo raadiyay ciwaanadeeda Facebook-geega soo helay haddana muddo ka fikirayay war ninka maahir ah
ملاتاريسا ميسو وابا حبين كميده قولا داس فرين تيسو وحايكو بلا منيسي عرر له وهي عرق نمو إيا برشو عجيب اه وحو ملاها لها إنك بدان إندها آنكو هاي كوح داس لكن إسنما توبو أما ودو وحسين مارسيو بو ربا إنان النغضو ميسو وكرب وحان ويلا وداغا يو لاسو عقيبت اللحاد وانو كسو قدبين إنو فرين تاسوا محي محاكا قصيه وحي قولادا نبح مري محا اسكو سوب بيغي لدقالان كيغي كوحدا يحريرك سياسيه حقيقدو وامحي قيبتا لحاج اهدي الله ينو